أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته daawadayaal ku soo dhowaada janalka kaahiya balaas haddii aad janalka ku cusub tahay sabskraib saar gambaleelkana furo muuqaalkana laagarey asxaabtada la wadaag mahadsanidin bismillahi raxmaani raxiim waxaan bartanka uga jirnaa maadadeenii xisaabta fasalka form 4 jabtarka koowaad ee trigonometriga waayahay waxaan maanta isla fiiri doonaa isla xali doonaa example 1.19 example 1.20 example 1.21 example 1.22 afartan example ayaan isla xali doonaa haduu la yiraaho ma dheer waa gaagaaban yihiin marka la socod wanaagsan example 1.19 wuxuuna leeyahay find waxaa soo heshaa exact value of tan 22.5 degree using the identity adoo isticmaalaya midaalada tan half angle inay la mid tahay sin a loo qeybiyo 1 plus cos a waa qaacidooyinka tan oo half angle ah qaacidooyinkeeda mid ka mid ah marka adoo qaacidada isticmaalaya soo qiimeeya la yidhahay tan 22.5 degree soo qiimeeya la yidhaha hagaag solution de marka since tan 22.5 degree is equal tan 45 degree of a 2 waxaan leenahay 22.5 degreedan asalkii waxay ka timid 45 loo qeybiyo 2 45 markii loo qeybiyo waxaa soo baxaysa 22.5 marka waxaan qoraynaa half angle ahaan 45 degree oo loo qeybiyey 2 oo half angle ay noqonaysaa half angle haday noqoto marka formkan ay yeelanaysaa formkan qaacidadan ay yeelanaysaa formka a waxaan haysanaa a boskeed 45 haysanaa halkan 45 aan ku bedelanaynaa intan 45 aan ku bedelanaynaa hagaag replace a with 45 degree maadaama formkan tantan iyo tantan isku form ay noqdeen bosti a 45 ay taalo meel walbo a waxaa ku bedelanay 45 degree ku bedelo waxaa soo baxaysa marka tan soo qaado tan 45 degree of a 2 is equal sin a mihi la dhahay sin 45 degree sababtoo inta a ay ahayd intana a wixii inta lagu bedelo ayaa intana lagu bedela 1 plus cos 45 degree idan 45 degree then kadib sin 45 aan qiimeynaynaa sin 45 degree marka la qiimeeyo table ahaan waxay noqonaysaa radical 2 of a 2 loo qeybiyo de 1 plus cos 45 degree idan waa radical 2 of a 2 marka 45 marka la joogo radical 2 of a 2 radical 2 of a 2 isku mid waaye qiimaha ma kala duwan dan hooseyaan xalinaynaa fractionkan xalinaynaa see loo xalinaa 2 dan hal ku dhifanaa 2 plus radical 2 loo wada qeybiyo 2 aan ka dhigaa koreen soo celi radical 2 of a 2 soo qaado 2 times 1 waxay noqonaysaa 2 plus radical 2 divided by 2 waa xaliya marka halkan marka la joogo u qaybi doonaa ku dhifasho bedela hooseeyahan fractionkan waa kala gedinaa haddaan kala gediyo 2 daana kor mare 2 plus radical 2 na hoos mare halkan korea siisiga soo celi radical 2 of a 2 times dheh lagu dhiftay halkan daba gedi 2 of a 2 plus radical 2 ay noqonaysaa kadib waxaa isla baxa 2 da sareeya iyo 2 dan hoose isla baxee koroo dhan radical 2 iga soo baxee hoos maxaa iga soo baxee 2 plus radical 2 radical 2 kora iyo 2 plus radical 2 shaqadan tan 22.5 degree soo qiimeeya la yidhaha meeshaan ay ku dhammaatay hal ciladaa jirta laakiin radical hooseeya xisaab looguma tago hadda shaqadan qaban meeshaan ay ku dhammaataa radical hooseeyaha loogama tago bis ayaa ku jirta hadduuna radical hooseeya ooli lahayn waa ka tegi lahayn marka shaqa cusub aan inta kasii gelaynaa shaqa cusub aan sii gelaynaa radical hooseeya see loo baabaashaa waa shaqa cusub intaan gelaynaa dhinacaana kee marka intaan sidoo dhigu soo qaad 2 radical 2 of a 2 plus radical 2 lagu dhiftay hooseeyahan oo calaamadan laga bedelan kor iyo hoos ku dhifanaa sababtan kor iyo hoos ugu dhifaan waxaa waaye 2 minus radical 2 loo qeybiyo 2 minus radical 2 laba number oo isku mid maano laba number oo isku mid markii la isu qeybsho wana soo baxa wana ku dhifasho wax ma bedeliyo marka identity waaye multiplication ka wali jooga identity waaye conjugate na la yiraahdo conjugate numberkan hoos ugu loo fiirso conjugate kiisa la yiraahdo cagsigiisa korea isku dhifo hooseyaan isku dhifo 2 dan waa radical 2 qaad 2 ku dhifo 2 radical 2 ay noqonay radical 2 iyo minus radical 2 isku dhifo minus radical 4 soo baxay socahe radical 2 2 ku dhifo waa 2 radical 2 minus radical 2 iyo radical 2 minus radical 4 koray ka dhamaad loo wada qeybiyey 2 dan qaad 2 ku dhifo waa 4 waa tanaa
2dan qaad minus radical 2 ku dhifo minus 2 radical 2 waay 2dan iga dhamaata kanaan ku xijinaa radical 2 2 ku dhifo waxa waa plus 2 radical 2 2dan waa plus kan waa plus radical 2 iyo minus radical 2 isku dhifo minus radical 4 waay halkan weli joogo waxaan sameynaa waxaan isla bixinayaa labadaan isla bixinayaa minus 2 radical 2gan iyo plus 2 radical 2 isla baxayaan inta xagga soo baxa muga 4 kana square root ka baxa kana square root ka baxa ila socya mar kor waxa ay soo baxaysa 2 radical 2 oo tana minus radical 4 waa ka baxay meeqay uga baxay 2 ay uga baxay kor inta sayga soo baxday hoosna imaw 4 soo qaado kan oo minus ka iyo kan oo plus ka isla baxay minus kana ay ugu dhow minus radical 4 ka saar 2 ay uga baxay step waxaan sameynaa labadaan kala jara labadaan waxay wadaagaan minus kan waxa inta ka jira iyo waxa inta ka jira maxay wadaagaan 2 daanay wadaagaan common factor ka saara common factor dan ka saaro marka 2 di banaanka geeya inta 2 waa ka saar radical 2 here minus intana 2 waa ka saar 1 ku hira 1 soo ku imaana waa 2 2 qaybi 1 soo baxa hoose ama loodan kala gooy waa 2 halka ugu joogo waxaan sameynaa waxaan isla bixinayaa 2dan horgalaha iyo 2dan hoose isla bixinaa maxay soo hara meesha dhan radical 2 minus 1 soo hara 1 hoose lama qoro radical 2 minus 1 radical 2 minus 1 jawaabta ugu dambaysa waaye waxaan leenahay uga 1022.5 waxaa soo baxaya waxa loo yaqaan radical 2 minus 1 soo baxaysa waayo example 1.20 given waxaa lagu siiyey cos s inay la mid tahay 2 of a 3 with s ay ka weyn tahay 3 by of 2 ayna ka yartaa 2 by staas xagashaas oo sta la yiraahdo waxay ka weyn tahay leedahay 3 by of 2 ay ka weyn tahay 2 by no ka yartaa 2 by macnaheedu waxa waaye 60 degree wax 360 degree waa 3 by of 2 waxa waa 270 270 wixii ka weyn 300 na ka yar waaxda afraad ay dhacaan intay dhacaan waaxda afraad ay dhacaan waana s kaligeed waayahay maxaa laga rabaa marka find waxaa laga rabaa lagu yiri sin half angle cos half angle tan half angle waxa la siiyay waa cos caadi ah intervalkuna waa half angle ma ahan waxa la dirin half angle waa sida marka inta angle-ka half angle u dhigo sababto s la siiyay waxa la dirin waa s loo qaybiyo 2 angle-kana lagu qaybina intaan lagu qaybina intaan lagu qaybina intaan lagu qaybina inta dan lagu qaybsho s loo qaybsho labay noqonay intana labada dan qaybsho labadan iyo labadan isla baxa baa ay soo baxay inta dan lagu qaybsho waa fraction number loo sii qaybsho waa ku dhifasho isu bedela labadaas u qaybshay 2 dan ay ku dhici doontaa 3 by 4 inta ka soo baxay 3 by 4 inta soo baxay aan fiirno marka solution dheh the angle with associated with s of a 2 determinates s of a 2 terminates in the quadrant 1 xagasha la xiriirta half angle-kan waxay dhacdaa ambay ku dhamaataa quadrant 2 ay dhacaysaa quadrant 2 therefore sidaa darteed s of a 2 waxay ka weyn tahay 3 by of a 4 4 tan 2 dia ku dhici doon meesha waxayna ka yar tahay by dan waxay ka timid 2 2 loo qaybsho isla baxday 2 loo qaybiyay waa isla baxday marka inta la joogaa wixii bayna ka weyn wixina bay ka yar 3 by of 4 waa 135 hadii la qiimeeyo 135 bayduna 180 marka waaxda labaad la joogaa waaxda labaad ayaa la joogaa waaxda labaad la joogaa maxay ka saaciday marka waxay ka saacidaysaa sin waaxda labaad maxay ku tahay cos maxay ku tahay tan maxay ku tahay sin plus ay ku tahay labadana minus ay ku tahay hadda arkaynaa for the angle in quadrant 2 maadaama xagashu ay dhacdo quadrant 2 markay ay dhacdo qiimaha of cos half angle iyo tan half angle labadan aan negative way sin half angle ne positive ay noqon doontaa positive ay noqon doontaa hagaag waaya sin half angle soo qana qaacidada muka sin half angle waxay la mid tahay 1 plus or minus square root 1 minus cos loo qaybiyo 2 cos s na waa aqaan qiimeer waa kana 2 of a 3 gan ku bedelinaya soo qaado marka 1 minus cos s maan dhahay 2 of a 3 ka dhigo loo qaybiyo 2 step xiga fraction kana xalinayna qaabkan fraction loo xaliyo inaad fahamtid ayaa la rabaa mar walba oo soo laalaabana waana fududahay 3 dana inta ku dhifane laga jaray 2 dan loo qaybiyo 3 dilwa
hadday balaas tahay 3 da inta ku dhifo lagu diray 2 loo qaybiyey 3 si fudud waa marka 3 inta ku dhifo waa 3 laga jaray 2 loo qaybiyey 3 kadib loo sii qaybiyey 2 dan hooseeya stepka waxaan sameynaa labadaanan kala goynaya 3 iyo 2 aan kala goynaa 1 inta iga soo baxa haddii la kala gooyo waxaa inta iga soo baxa 1 over 3 loo qaybiyey 2 dan loo qaybiyey 2 dan haahee halkaan marka la joogo marka waa fraction oo loo qayb 1 over 3 waa fraction loo qaybiyo 2 loo qaybiyadan ku dhifashaan u bedelaa kanna waa fraction kala hooseeya hala u qarsan waa dabagedinaa marka waxaa soo baxaysa 1 over 3 dan soo qaado lagu dhiftay dheh 2 dan hooseeya hala u qarsan dabagedi 1 over 2 ay noqonaya marka kadibna waxaan sameynaa koreya isku dhifo hooseeyna isku dhifo 1 times 1 waa 1 2 times 3 waa 6 halkaas marka la joogo square root ay ku jiraan 1 waa ka baxaya square root 6 laakiin kama baxayo 1 meeqa uga baxa 1 6 square root ku soo laabanaa marka san half angle waxay la mid tahay 1 over square root 6 ay la mid tahay halka ay ku dhamaaday laakiin cilada jirta idan waxay tahay radical hooseeya jira hadduu radical hooseeya uusan jir lahayn 1 over 6 la iska noqon lahayd shaqada waa naga dhammaan lahayd shaqada hooseeya marka shaqadan dambe oo gelayno radicalkana keena radicalkan see loo baabiyaa radicalka naftiisa kor isku dhifanaya 1 over square root 6 lagu dhiftay square root 6 iyo square root 6 aan kor isku dhifanaa sababtee daddan kuu sheegan waayo laba waa isku mid haddii la isku qaybiyo 1 aa ka imaana 1na multiplicationka identity wax ma bedeliyo marka sidaa darteed waa ku dhifanaynaa kodaas koreya isku dhifo 1 square root 6 ku dhifo square root 6 square root 6 iyo square root 6 markii la isku dhiftana 6 ku dhifo 36 ay noqoneen 36dan radical way ka baxdaa marka square root 6 over 6 ay noqoneen sin half angle jawaabta u dambaysa halkaasay ku dhammaaneen marka halkaa ay ku dhammaaneen waana balas halkaa markii la joogo balas iyo minus balas kan qaadanay sababtoo ah waaxda labaad la joogaa waaxda labaad sin balas ay ku tahay jawaabteedu balas ay ku soo baxeen cosaan ku xijinaynaa sin half angle soo saarnay cos half angle nagi cos half angle waxay la mid tahay iyadana balas or minus 1 balas haddaata 1 minus something qaadada iska fiiri 1 balas cos s loo qaybiyo 2 aan leenahay cos s waa qaan qiimaheedu 2 over 3 ugu bedelayahay 1 plus 2 over 3 over 2 ay noqonayaan fractionka sida qaabka data waxaa leh 2 times 1 maya 3 times 1 waa 3 plus hadda lagu dira 2 waxay noqonayaan 3 lagu dira 2 loo qaybiyo 3dan loo sii qaybiyo 2dan ay noqonayaan waxay noqonayaan marka 3 2 times 3 waa 3 plus 2 loo qaybiyey 3 da naftirkeed loo sii qaybiyo 2 step waxay labadana isku darsanaya 3 iyo 2 isku darsanaa waxaa soo baxay 5 3 dan soo qaado kana soo qaado halkan marka la joogo balas or minuska minus aan xosha balas waa ka tegey sababta waxay tahay waaxda labaad la joogaa cos minus ay ku tahay balas ma noqon karto marka waxaan ku shaqaynayn waa minus step waxaa waaye 5 over 3 waa fraction kan ku dhifashaan u bedela kan hoose hala u qarsan waa daba gedinayaa kii haddaa fahamtay kan waa fahmaysaa waxaa waaye 5 over 3 times haddii kan la daba gediyo maxay noqonee 1 over 2 ay noqonee soo ma 1 over 2 ay noqonee stepka maxaan samaynaynaa adaan ku weydiiye haye sax waaye waxaan samaynaynaa 5 lagu dhifto halaan leenahay 2 lagu dhifto 3 waa leenahay 5 lagu dhifto hal waxay noqonee waa 5 loo qaybiyo 2 lagu dhifto 3 waxay noqonee 6 halkaan marka la joogo muga 5 radical kama baxdo 6na kama baxo labadooduba kama baxaan maanta waa radicalkaanina ku wada jiraan waa u kala qaybinaa 5ta gooni u siinaa 6dana gooni u siinaa cos half angle waxay la mid tahay minus radical 5 loo qaybiyo radical 6 waa u kala qaybiyo halkan radicalkan hoose cilada keena radicalkan sare cilad male kan hoose keena san u baabiyo radical 6 meel buu ku dhifanaa radical 6 oo radical 6 aan ku dhifta kan sidaan soo qaata korre isku dhifo 5 lagu dhiftay 6 waa radical ko xagga ay keen radical 30 6 lagu dhiftay 6na waa 36 36 way ka baxdaa ka saar waxay uga baxaysaa minus radical 30 of 6 6 ay uga baxee cos half angle idan halkaas ay ku dhamaanay waana minuskaas yaa ii dhiban tan oo half angle halkan ay keenayaan tan half angle tan maadaama ay tahay ratio sin of a cos waa isu qaybinta sin loo qaybiyey cos waaye isu qaybinta sin loo qaybiyey cos waaye waaya sin half angle horaan soo saarnay cos half angle haddaan soo saarnay waa ku bedelanaynaa marka sin half angle waxaan soo saarnay radical 6 over 6 loo qaybiyey cos half angle waxaan soo saarnay minus waa kana mid imaa doon minus radical 30 loo qaybiyey 6
saan qiimeeri koraan ku bedeshay loo qeybiye cosna hoosaan ku bedeshay halkan uu fraction loo qeybiye fraction waa uu qeybidan ku dhifashan u bedelaa midkaan waa kala rogaa waxaa soo baxay muga radical 6 of a 6 oo korjeeda soo qaado calaamadan ku dhifashuu bedel halkaana kala rog 6 kormari 6 loo qeybiye meesha radical 30 halkaan muga la joogo waxaan sameynaynaa marka waxaan isla bixinaynaa 6daas iyo 6dan isla bixinaynaa kor ha iga soo baxa radical 6 hoosna radical 30 iga soo baxa tan half angle waxay la mid tahay radical 6 loo qeybiye radical 30 radical 30 kan hoose radical lama ogola si data marsi marka asigaanan kor isku dhifana intaan ii soo qaad waatana lagu dhiftay kan kor ku dhif hoosna ku dhifo dan kadib labadan isku garaac radical 6 iyo 30 wiil isku dhifto ya waa 180 180 loo qeybiye 30 iyo 30 markii la isku dhiftana waxay noqonaysaa 900 radicalkan ka saar meeshan hal istaabaan soo sameeyay maadaama labadan isku mid yihiin isku dhaca 900 ay noqon radicalka ka baxayaan 30 ay uga baxayaan 30 ay uga baxayaan halkan markii la joogo marka hoos oo dhan 30 ay soo baxayso hadaad soo shaqayso 180 kana kala jibina 180 waxay ka timid 5 lagu dhifto 36 180 kan qayb kamid ah radicalka bixi kartaa ka saara waa 5 lagu dhifto 36 36 waa ka baxdaa meeqa uga baxe 6 shantana guday ku haree 6 uga baxdo 36 uga baxdo waatana banaankan la keena radical 5 ma kana loo qeybiyo 30 halkan markii la joogo isku yareyna inta 6 aan u qaybina inta 6 aan u qaybina kor 6 u qaybi hoosna 6 u qaybi kor oo dhan minus radical 5 maane hoosna waxa waaye 36 hadii loo qaybiyo 5 ka soo baxaysa tan half angle waxay naqaan uga minus radical 5 of 5 idan halkaas ay ku dhamaanay jawaabta tusaalahan sigan halkaa ayuu ku dhamaanayaa hagaag example 1.21 waxaa la yidhi simplify waxaa fududeysaa each expression tibxaan soo socod mid kastoo ka mid ah number a waxaa la yidhi plus or minus 1 plus cos 2 alif x loo qeybiyo 2 sidoo kale kan waxaa la yidhi 1 minus cos 5 alpha loo qeybiyo sin 5 alpha labadoodaba half angle 1 plus cos loo qeybiyo 2 marka aragto waxaa waaye cos oo half angle ah 1 minus hadda inta naqaleedna sin half angle ay naqaleed haddaa aragto 1 minus cos loo qeybiyo sin waa tan half angle ah marka kan waxaan ku bedelanayaa cos half angle ah kana tan half angle aan ku bedelanaya solution de waxaan soo qaadanaynaa radical plus or minus square root 1 plus cos 2 alif x cos a meel laga dhigi jiray 2 alif x aan ka isdhaa loo qeybiyo 2 we know that waxaan ogsoonahay cos a of 2 amba cos half angle waxay la mid tahay plus or minus 1 plus cos a loo qeybiyo 2 iyo marka intaan iyo intaan isku fiiri farqigu intuu ka jiryaa meeshaan a bis ayaa 2 alif x ya a boosiri maxaan haysanaa 2 alif x inta a intana a waaye labadana soo isku mid ma halkaan rabaa inaan ka guuro oo kan u guuro marka inta xaanrada xaa isbedela a boosiri maxaan haysanaa 2 alif x meeshaanan 2 alif x le bis ka dhigaa wax kalama sameynaa waxay intaan kan wuxuu la mid yahay cos 2 alif x loo qeybiyo 2 macnaha inta a ahaa jirta intana a haddana waa 2 alif x waay khalaas marka half angle-kiisu waa kana then labaan isku yaray kadib 12 lagu qeybi waa cos 6x halkaasuu ku dhammaan waa fuudiya isagu halkaa ayuu ku dhammaanaa plus or minus 1 plus cos 2 alif x over 2 haddii la qiimeeyo oo la fuudeeyo waxaa soo baxay cos 6x haye waxaan ku xijinayaa kan 1 minus cos 5 alpha loo qeybiyo sin 5 alpha we know that waxaan naqaanaa 1 minus cos a loo qeybiyey sin a tan half angle waxay la mid tahay 1 minus cos a loo qeybiyey sin a fiiri marka meeshaan a hadday noqoto intana a ay naqaneen hadda meeshaan 5 alpha intana 5 alpha waayo inta ay naqeen marka 5 alpha ay naqanayeen wax kale ku bedeli mayso sababtoo ah booskan iyo booskan wax yeelaa intana lagu bedeli karaa bis waxaan leenahay marka 1 minus cos 5 alpha loo qeybiyo sin 5 alpha waxay la mid tahay time 5 alpha loo qeybiyo 2 ay la mid tahay tan a aa la dhihi jira booskan waxay isku mid noqdaan waay 5 alpha of 2 ay naqaneen
ugu dambeys waxaa soo baxaysa sum 5 alpha of 2 iskuma qaybsamaan idan halkaasay ku dhammaanaysaa tusaalahan a bdiisu waa kooban yihiin halkaasay ku dhammaanayaan sambalka ugu dambeeya 22 1.22 verified-aad waxaa caddaynaysaa the following equation isla egtaan soo socota is an identity inay tahay midaal equation isku mid ah inuu yahay soo cadday waxaa la siiyey sin half angle ah oo x of 2 ah plus cos half angle ah whole square garaysan waxay la mid tahay 1 plus sin x soo cadday la yidhaha marka inuu 1 plus sin x uu la mid yahay soo cadday waayahay halkaa muga joogto waxaan samaynaa marka dhinacan a plus b whole square garaysan uu qoran yahay waa furfuraa soo shaqaynaa jawaabtana ka raadinayaa ila soco marka solution dheh sin half angle loo qaybiyey cos half angle whole square garaysan aan furfuraynaa whole square garaysan waa naqaanaa maxaa jirtay a square garaysan plus 2 a b oo isku dhacsan plus b ka ugu dambeeyo la square garaynaa intaan samaynaa marka a square marka dhigi jira sin square and half angle ay naqanee plus 2dan waa sharci soo qaado sin iyo costan isku dhifo labadan isku dhifo waa sin half angle iyo cos half angle plus ka ugu dambeeya square garay cos half angle oo square garaysanay naqanee step waxaan samaynaa labadan square-ka isxag mari kan square wataa kana square wataa kuwan square ma wataan labadan square-ka isxag mari sin square and half angle plus cos square and half angle plus 2 cos half angle ku dhacsan half angle halkaan guli joogo waxaan samaynaynaa marka labadan kan sin square plus cos square 1 ay lamid yihiin intaan identity-gan halahan labadan cambuul isku daro 1 ay lamid yihiin ku bedelo waxaa soo baxaysa intaan oo dhan 1 ay iga soo baxayso plus dhe kadib 2 sin half angle cos half angle na soo qaado intaan 1 ay lamid yihiin ku bedelo soo maaha intaan na soo qaado halkaan mugaan fiiriyo sin ku dhacsan cos oo 2 wata waa double angle oo sin theta double angle sin theta maadaama sin 2x ay la mid tahay 2 sin x cos x maadaama ay la mid tahay sin 2x haddii la yidhaha maxay la mid tahay 2 sin x cos x intan maxaa yaala 2 sin x cos x meesha x la dhihi rabaa half yaala x of 2 marka x-kan iyo x-ka inta yaala wuxuu la mid yahay sin oo angalkeeda double laga dhigay bis intaan waa sarrifanaa marka waxaan leenahay sin 2 aan soo qaadanaa x waan dhihi jiray x of 2 waan ku bedelanaya 1 plus kana soo qaadanaa 1 plus soo qaado marka intaan waxay la mid yihiin sin 2 x waan dhihi lahay kanaan ku bedelanaya x of 2 halkaan guli joogo waxaan samaynaa 2dan iyo 2dan aan isla saaraa 2dan iyo 2dan ayaan isla saaraa x bis ay soo baxaa marka 2daas iyo 2daas isla baxaan waxaa soo haraa x-kan bisa soo haraa 1 plus sin x aa soo haraa 1 plus sin x waxaa dadka soo laga rabana maxay ahayd dhinacaan hadii la furfuro 1 plus sin x ma la mid yahay yes ha waa la mid yahay waa soo caddeeyey 1 plus sin x ay noqotay waayahay dhammaad dacwadeena sharafta badan oo hadda halkaan idin soo gaartay waxaan kaa codsanaynaa janalka inaad subscribe noo tirash haddaad ku cusubtid muuqaalkana laag noo saartid saxaabtada la wadaagtid sharaf iyo karaamo